qabyaalada iyo amni dare iyo wax badan baa dadka naga leyn jiray, balse hadda waxaa soo baxay cudur cusub oo tahriib la dhaho. ul buu jiri jiray laakiin aad buu usoo xalaystay. saad ogtihiin taariikhda gadaalkii loo fiiriyo, marka hore tahriibka waxa u bannaan dadka nolosha xoogaha ka dhacsan ee aan aad waxbarashada ka halawday, balse hadda waxaa kusoo biiray dhalinyaradii ka baxday jaamacadaha. taasna waa arrin aada u xun. maxaa keena marka tahriibka hadda inuu soo bato, maadaama horta amniga inuu sii fiicnaanayo tahriibka inuu sii socdo, maxaa keeni kara? waa su-aalo badan, su-aal oo isweydin mudan. aniga sayla tahay si haddaa security analysis ahaan u fiiriyo waxa weeyaan, maadaama awal dalka waxaa horta aada lacag badan usoo geli jirtay ama ka horgeli jiray qolo oo burcabadeed, kabacdina waxaa soo baxay qolada shabaab, labadooda suuqoodu soo damay sooma, maxay isku bedelayan marka? shalay daraad wuxuu ahaa burcabadeed, shalayna wuxuu ahaa shabaab, maantana waa mukhalas, ilan waa isla dariiqaylo. marka waxaa horta u tegaysiinba dhalinyaro badan ala sheekaysto waxay leeyihin ani amni daro baa dalka uga carooya, kaasaa dhahay adi shabaab baa ka caroosasa aasasaan usii caroosaamiya aqligaa zeeda baliiga dhaadhiciyaa dhahay hadda qaraxa yurubaa laga xiiseeyaa dhahay, qaraxa inta lagama xiiseeya intii la iska joogtaa kuuronta amniga uga cararaysa. aniga waxaan qabaa waxa ugu daran ee ina haysto waa wax la xiriira aragtida. marka aada baan u farxay markaan arkay ururka Somali Youth Vision aragtida dhalinyarada Soomaaliya. mushkiladu dhaqaale ma aha, mushkiladu ammaan ma aha, mushkilada waxaa waaye aragtida waaye mushkilada. see wax u aragta hadda tahriibka jiraay waa mid aan la dhihi karin waxaa keentay shaqo la-aanta, sababtoo dhaqaalaha ku baxaya tahriibka Masar laga baxayay waa dhaqaale ka badan ka abuuri kara nolol dhoolin taran oo Soomaaliya oo qofku ku helo. marka waxa weeyaan hadda midda taagani waa kacaan iyo dareen ay dadku qaadeen oo dadka baxayay, sidii hore loo sheegay waxay ahayd waagii hore qofka nolosha ku fashilma xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha iyo xagga noloshiisa shakhsigaaba qofka hooseeya ayaa nolol kale ka jirin jiray meelo kale. laakiin hadda dadka baxaya siaad idinkuba sheegteen waa ardayda jaamacadaha ka baxaya waxa lamidka. marka waa arrin u baahan wacyigelintii hore iyo qorshihii hore jiray mid ka duwan inaan hadda keenno oo aynu iswaraysi hoose iyo xog hoose ka helna sababta keenaysa. tahriibaha maanta waa qurbajoogaha beri, qurbajoogaha berina waa dowladda basaa dambe. daadiswaay aan anaga u tahriibaynaa oo aan jidka ugu soconaa aan mar walba baayna qurbajoogihii markaad naga sarraysiiseen ayaynu noqonay tahriiba. marka haddii aadan maanta waxba ii haynin aniga waxaan ahay tahriibaha beri, saan u noqdo qurbajoogaha saa dambe. ma jiraan dowladda qorshe ay ugu talagashay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu sameyso wacyigelin